رمضان أهلاً رمضان. النبي صلى الله عليه وسلم حلية هي خيركم من تعلم القرآن وعلمه وحيدك خير بضن دتك برت قرآنك دتك كلنا سيبرا. حديثك حصل صار بقارن حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه. حديثك وحينو كفهمينا شرفت يقيك كوجو القفك قرآنك برت دتك كلنا سيبرا سيدو كلا dadka ugu qeyrka badan inay yihiin dadka ugu aqoonta badan kitaabka Rabbi Azza wa Jalla iyo sidoo kale dadka sii barayn inay ka mid yihiin qeyrada dadka ugu qeyrka badan. Sidoo kale xadiisku waxaynu ka fahmaynaa Qur'aanka inuu yahay culuumta ugu weyn ugu sharafta badan ugu qeyrka badan inuu yahay in la barto. Sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa ihtimaam weyn inay siisa diinteena in culuumta dadka waxyaalaha anfacaya adduunyada qeyradooda oo Qur'aanku u weyn tahay in la barto culuumta la barto ay Qur'aanku ugu weyn tahay. Sidoo kale qusraannimada qasaarnimada inay ku jirto qofka inuu ka hijrooda oo baran waayo dadkana la bari waayo Qur'aanka.